kusimaha isku duwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Awdal ayaa maanta u kala diray dhakhaatiir caafimaad oo daweyn doonta xoolaha kuwaasi oo shan kooxood oo hawlgali doona degmooyinka Lughaya, Saylac iyo Baki. Isku duwaha ayaa sheegay in hay'adda cuntada iyo beeraha ee marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaan phone ay gacan weyn ka siinayso adeegan caafimaad ee xoolaha ay bixinayaan, balse barnaamijkan ayaa ka duwan kuwii hore ay bixin jirtay wasaaradda xanaanada xoolaha maadaama oo ay jirto xaalad adag oo abaareed. Waa kan kusimaha isku duwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Awdal oo arrimahaasi ka hadlaya. Ee gobolka Awdal waxay diyaarisay shan tiim oo ka shaqayn doona daaweynta xoolaha, kaasoo ay la kaashatay hay-adda FAW. Hay-adda FAW alaba waxay caawisaa oo ay garab taagan tahay wasaaradda xanaanada xoolaha, waxayna fangaraysaa barnaamijyada daaweynta iyo tallaalada. Laakiin maanta tan diyaar u nahay waa tallaal, waa daaweyn xoolaad oo ay bixi doonaan gobolka Awdal 52 dhakhtar oo ku qalabaysan qalabkii caafimaadka xoolaha, isla markaana ay u dhammaystiran yihiin dawooyinkii looga baahnaa xoolaha ku sugan baadiyaha ee abaaruhu ay sida ba'an u saameeyeen. Sida noo qorshaysan, waxaan bilaabi doonaa muddo bil ah. Waxaanan insha allahu doonaynaa inaan gaadhno xoolo tiradu dhan tahay 300,000 oo neef gobolka Awdal, halka waddanka oo dhanna oo isugu jira geel, lo' iyo ari, halka waddanka oo dhanna laga daweyn doono 2 milyan muddada ay socoto. Marka waxaan leeyahay dadka ku sugan deegaanada loo baxayo waxaa ka mid ah Lughaya, Saylac, Baki, Boorame area, dhulkaas oo dhan waa meelaha laga soo shaqayn doono muddada bishay daaweyntu socoto. Waxaan kula dardaarmayaa dadka xoolo dhaqatada ah ee dhakhaatiirtani u soo baxayaan inay soo dhaweeyaan, isla markaana ay si fiican uga faa'iidaystaan daaweynta bilaashka ah ee ay dowladdoodu ugu deeqday. Waxaan leeyahay marka soo dhaweyn wanaagsan iyo ka faa'iidaysi wanaagsan. Mayna xaaladan waa xaalad degdeg ah oo critical situation, waxaa laga jawaabayaa xaaladda imiga taagan. Waana degdeg abaara waddanka saameeyey, xoolaha nafaqadoodii hoos baa u dhacday, isla markaana waxaa ka faa'iidaysanaya xanuun kasta. Iyadoo taa laga duulayo, yaa tiimamkan ay wasaaraddu si degdeg u agaasintay. Waa Suxufi Cishqi, African Cable TV, magaalada Boorama.